waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadeeda. Waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka. Qofki doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Anigu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa. Aanu ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyada inay ku taabagasho, mana joojinayno, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay qof kastoo muwaadino Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 400 aad u mahadsanyahay. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay rabaan, shacabka dhammaantood ay taageersan yihiin, shacabka xor ha ka dhigo, baabuurtan iyo jidadkan u xiraya ha dhaafo. Berri markii inteenaan 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof aan dhaafi weyno, dadka aan soo bixino aan dhaafi weyno, markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka ka soo horjeeda ay raacsan tahay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. Qofka aan u adkaysan karin oo in isaga loo mudaaharaado maahane, aan aqbali karin qofka inuu mudaaharaado, uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo haysi yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa internationalka, aan ka maqalnaa meel aan lagu mudaaharaadi karin, la iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsanaa ay meel ka maraan, dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaalada